koowaad kala fadhiga koowaad baarlamaanka tobnaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sida sharciga ah waxa maanta daafuray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxana kulankan soo xaadiray 231 xildhibaan waxana guud ahaan xildhibaanadii ka soo qayb galay hadal jeedin u sameeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo markal ka horjeediyay waxyaabaha udub dhaxaad ku ah dowladdiisa oo ku celceliyay in badan in kaalinta koowaad ay ku jirto xaqiijinta amniga oo dheer jir ku soo celceliyay halqabsigaasi waxaana sidoo kale hadalkii ku diray dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed si loogu tanaajulo abaaraha inta badan ku soo noqnoqda waddanka Soomaaliya waxaan kaloo fursadan uga faa'iideysanayaa in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan dagaalada sokeeye ee dalka ka socda gaar ahaan kuwa dhowaan ka soo cusboonaaday degmooyinka Cadaaley iyo Marka. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu colaadda naga joojiyo, naga qaboojiyo, iyo inuu qalbigeena isku soo dhaweeyo oo khilaafaadka inaga dulqaado. Sida uu waafaqsan qodobka 9-aad ee dastuurka inta kadib ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya mudane Xasan Qeyre ayaa dhankiisa waxa uu khudbad jeedin uu kaga codsanayo baarlamaanka Soomaaliya in ay kalsoonida siiyaan si uu u guto waajibaadka qaran ayuu waxa uu ka jeedayay baarlamaanka hortooda waxaana inta badan baarlamaankii ka soo qayb galay la wadaagay fikraddiisa cusub ee xukuumadda soo socota uu ku hoggaami doono sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan hortiina imaado si aan codkiina kalsoonida idin weydiisto idinkoo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, aqoontayda heer waxbarasho iyo mid heer shaqo ahba waxaan ku kasbaday xirfado waayo-aragnimo iyo khibrad dan walba ah sida hogaaminta, dejinta miisaaniyadda iyo xirfado kale oo ku aadan wadatashi, wada shaqayn, isu tanaasul iyo dulqaad. Intaa kadib mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa ku dhawaaqay in lagu geli doono meelmarinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamay in si gacantaag ah lagu meelmarin doono guud ahaan madasha waxaa ku sugnaa 231 xildhibaan 231 xildhibaan gadigoodna waxay u gacantaageen meelmarinta mudane xasan cali qeyre waxaana natiijadu ku dhawaaqay maxamed sheekh cusmaan jawaari guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliyeed isla goobta ayaa lagu dhaariyay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda soomaaliya waxaana kaga mahadceliyay golaha shacabka sida kalsoonida la ay u siiyeen codkooda waxaan ku sheegaynaa in golahan ku kaafirnaayo waxaan ku sheegaynaa suuqa maamul ku ilaalada maanta in xukuumadda barkaano uu keentay intervention uu waafaqsan ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray khudbadihii laga jeediyay xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo isagoona mahad guud iyo mid gaar u celiyay guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo mudaneyaasha baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan guddoonka baarlamaanka waxaan leeyahay dowladan dowladda waxay leedahay xukuumadda ama dowladda waxay leedahay xukuumad xukuumadda dowladan waxa weeye dimuqraadiyasiin iyo dimuqraadiyasi waxa maanta xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed cod gacantaag ah lagu meelmariyay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo 23-ka bishan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo isagoo qudhiisa la doortay 8 Febraayo sanadan 2017 dowladda cusub ee madaxweynuhu yahay mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xilligan wixii ka dambeeyay waxay gudanaysaa waajibaadkeeda shaqo mudane xasan qeyrana waxaa laga sugayaa ku dhawaaqista golihiisa wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Cusmaan Star TV xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed